madaxweynaha somaliland mudane muuse biixi cabdi oo ay weheliyaan shir guddoonka golaha gurtida iyo wakiilada xubna ka tirsan golaha wasiirada somaliland iyo waliba wafuud kala duwan oo ka kala socday wadamada somaliland xiriirka iyo saaxiibtinimada ay leeyihiin ayaa waxa ay maantaasi rasmi ah uga qayb galeen xuska sanad guurada 2030-aad ee kasoo wareegtay markay somaliland xurriyadeeda kala soo noqotay soomaaliya inteeda kale 1991 18kii May bishii shanaad madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa salaan sharaf waxa uu ka qaatay cutubyada kala duwan ee ciidamada Soomaaliland oo ku gaashaaman gaadiid iyo saanad ciidan oo military oo aad u tir badan waxaana halkaas ay ku soo bandhigeen bulshada kala duwan qaybaheedu madaxweynahana ay salaam ku siiyeen waxaana xusid mudan in ciidanka Soomaaliland gaar ahaan kuwa military-gu halkaas ay ku soo bandhigeen dhoolatus aad u badan iyo waliba gaadiid ciidan iyo military oo cusub intaas iyo waliba dhoolatus kadib madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo qudbad halkaas ka jeediyay ayaa ka hadlay ahamiyadda maalintan ay Soomaaliland u leedahay iyo waliba shacabka kala duwan oo fariin u diray sidoo kale wuxuu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka hadlay dagaalka ka socda magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool waxaana madaxweynaha hadaladiisii ka mid ahaa sidan dhammaan shacabweynaha Soomaaliland gudaha iyo dibadda meel kasta ha joogeen hambaliyo hambaliyo baalda galabay sodaraad ee ka soo wareegtay maalintii ay Soomaaliland ka baxday midnimadii duntay ee aynu Soomaaliland ahaan qarankeenna isma cusub u bilownay hambaliyo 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 waxaan si gaar ah u hambalyeynayaa dhammaan ciidamada qaranka Soomaaliland ee maalin walba u taagan difaaca dalkooda ee cadowga gudaha soo gala iyo ka dibaddaba ka ilaaliya inay waxyeeleeyaan qaranimada Soomaaliland 18 May waxay ku timid waxa dhacday kuwii reer miyiga ahaa ee xoolahooda dhaqanayay inta la soo ururiyo iyaga oo nool in xabaal inta la geliya goof bisrool u shubo lagu gudo waxaa soo dhacday inta geel jire iyo dad reer baadiya la soo ururiyo oo aan waxba garabsan oo la geeyo meel da waxa la hoosti geb inta la hoos geeyo xaggaana qori lagala joogsoodo xaggaana qori lagala joogsoodo dabeetana iska rooya dhagaxa lagu duldaadiyo iyagoo oo nool oo weli meesheed muuqata haddaad kar sheekh tagtaa weli qaar baad nafoodi qaabo keenaysaa sideedii seetankii in la yidhi inta dhaqaalaha u haysa iyo inta caqli leh ha ku miirsan hortooda lagu tagto tarayaashii hargeysa sidaa iyo bulco iyo boorama iyo midowba u galay adag u dhameeyeen maanta dhammaantood garow way joogaan oo ay ku taamayaan 10 sano ka bacdi inay dib u bilaabaan waxa ay geysteen oo ay ku bilaabaan degmadana waa nagaa waxaan dareemay maanta inaan ugu sheego sababta shantii Soomaaliland mid walba halkiisii maanta lagu ixtiraamayo ee xuduuddiisa loogu ixtiraamayo magaca doonaha la baxay ee Soomaaliland xuduuddeeda qura ee shanta dhinacba ka xusan caalamka kaga jirta oo Puntland iyo reer Cabo Delgado ee taa hore qabay maanta waxay ugu soo riyoodeen waanu goosanaynaa qayb ka mid ah oo haba qabanayaan u goosanaynaa way iga dhaadhici laadahay hamada inta la halka keenaan waxaan u sheegayaa reer Puntland morgan ba soo horumarisa halkaan aan isku dhameystiray sidii hargeysa kabash kabashti halkaan ku gaar ilaa Kisbayn area hadaa maanta soo noqotana waa ruwaay sub u qanaay waa isnaqaan waa ku adbinaa adiga iyo adawaada ka warwareegi maayo taa waxay kaga duwan tahay waxaanan qaadan karin in la yiraahdo xadka Soomaaliland baa bandhigoynaya ma qaadan karo shanta soomaali xuduudooda amba wada burburi haddii ka Soomaaliland oo qulay tahayna waa daafacaynaa oo dagaalku joogsan maayo inta taaga ka mid ah xadka Soomaaliland uu cadow Soomaali ku jiro abdu goota sheegtay shacabka Soomaaliland maanta maxaa lagu duwan maxay kaga duwan tahay tan maxay dhalinyarada Soomaaliland meel joogan ba u seexan waayeen bishii u dambeysay
وحيوس الحان وايه وحير شوغان راد كي أوياشو دي كي أبياشو أو أه منهن تدو سوه قرود تقالو سوه قرود منهن تدقب كودة يحر يدو ده قال يا إسلام عينا يفرقرق بربرده مدول بوح الوس حواي وحكوا أبصر صلاة إنا إنا وربا أبوه ذو جيس هذا كارلين تاي أبوه ذو جيس هذا كارلين تاي أبيه وكتري أي أبوه ذو كتري أي أو كهري هذا مريك هاي يا هذا روسي هاي يا هذا غير روس بودي هاي بقى مدول بيت بي تورات كستا أحوج لي تورات كستا أول عقلة أول عقل حب غرسة مدول بوح عن رأي فريتها أويا شاب هاينا